farxad iyo damaashaad daankiin han wasimo farxad iyo damaashaad daankiin han wasimo fiir ilaah baa kugu dhaashay meesha ka dhacay waa muhubbo waa iidii baan ku dhiibay waa isii aan ku siiyay kalgacaylka u dambeeyey sanadkan 2020 ma ahan mitilaad ma ahan majaajilo ma ahan talyaani ma ahan switzerland ma ahan maxallahay maleeshiyaan waa soomaali ikhda si aan ugu arno tasiirina soo gal xasuus ah ikhda si aan ugu arno taswiir ila soo gal xasuus ah dadkan ma ahan fiiri ajnabi ma ahan heestan wax kale yacni ma ahan macnaha heest chinese ma ahan waa hindi ma ahan waa soomaali السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وني سلام لما الناس عبتي تقالي ملك سجوك تيم سودو ودو سودو ومغال أصبت الله تعصبت سودو ودو رجو تنعاد ودو ماستاي شنال كده ونسو استبران قفك الهال دانا قفك الماء ومسكين كده استبران اكاس سودو ودو مغال كلا وعصب مغال كمانتا رمانتي ومغال حساسية لكن انت المغال في وقت بين وحرب ارتنت انه مهد عليو انت اقوم مهد عليو اصحابتي بريها عندن بيقو صبرتي قروح لبضان ما شاء الله اي قرتي اني سبسكراب اسيان شنال كي داودان حدنا اسورها عن سبسكراب اسيان oo aan filayay haddana inay gambaleed furteen waxaan ilaahay aad iyo aad ugu maastihiin sidaas ayaan ku mahadcelinayaa soo dhawaada channelka channelkiina cid ka hegta malaha ilaahay qortay waxaan ilaahay soo dhawaada okay and guys soo dhawaada muqaal kale cusub muqaalka maanta waa muqaal iska baashaala iska tiktok ah tiktok aan tii waxaan soo qaatay dhowr video aan rabeen inay ka soo insha Allah taala dhowrka video waxa soo qaatay ama soo sameeyay lamaanaha qarniga ama dad jecel ama dad ismaaragtay kalgacayl isla wadaagaya oo markaas matalaya inay dad lamaane ay yihiin ama jacayl wadaagaya qaybsanaya markaan iga dhahay jacayl ay wadaagayaan wax kale ma ahan yaani qaabkii u matalayaan reesta ama ay u matalayaan dad kale ma aha wasal mal jacayl idraac iga markaas saddex video ama afar video soo qaadana insha Allah taala waxaan idin tusaa sida saxda iyo dhabta inay jacayl isla wadaagayaan oo meeshan jacayl ka jiro aad tusuro insha Allah taala bal markaas كلب كوري او مغاف كوري على يسو قبطو نعلا شدان فيها دادك حوما تشين في ريحان تيالي كاهلين دادك حوما تشين في ريحان تيالي كاهلين واحد حرا كل باي وابن عيقا كو حلانا وابو حمية طريق الأبوبيا وطاقتي تعيقا يا طريق الأبوبيا عش على هس يعش على محبي كالقعل رم هانتي و كالقعل كي أدوك ما شنك صعوبة محبتي أدوك يعني ما دين كنا الله بدنا نقف حريرك ما دحيو رم هانتي waa madii ka sababtoo ah qaabkii iskuula helayaan qaabkii markaas isku soo fadhiistaan qaabkii markaas iskuula imaadaan waxaan dhin karnaa uu kalgacayl iyo muhubbo ayaa meeshan ka buuxda aad iyo aad bal muuqaalka labaad aan isla fiirino wax walba sidii la rabay ayaa ku soo dhamaaday tadabi aroos nolol dacdo awal dakeyno عشق ودرري فرحة يتماشى دايكين انا وسمو فرحات يا دماشات ده يمكن هنوسمه فرحات يا دماشات ده يمكن هنوسمه في الاله بقولاش مش صدق دعاي ومحب وايدي بان كو ديبي واسي ان كو سي كالجعيلك او دنبي سنه كان 2020 ما اهم تلات ما اهم مجاجلو ما اهم تلياني ما اهم سويسرلاند ما اهم محله ميليشيان وا صومالي او جعيلك واخا فاهم ايش على جعيل مركان يدها جعيل ومحب كالجعيل يعني اسكرا راشو isfaham tan yaani in nolosha la isla qaybsado waxyaalo badan ay leedahay in nolosha la isla qaybsado waa ku arko qof aashaqad ma laakiin sida amal kalgacayl u tawakkal haye sida muqaalkiina xiga bal aadna fiirin
بقول كراكم ما تاي وامي شعبك الصومالي ما كدرس وامي ودن كينا نلك ما نشد وامي وامي سرت عبية اسكوج بقول كهذا الكما تاي وامي سمنا الكما يا نشد وامي ودن كينا نلك ما نشد وامي وامي سرت عبية اسكوج عشقيني تستغربي معان حيرتاش كعروسكا تاريخ ذسي ان اغوارنا تصوير ايرسوك الحصوصة تاريخ ذسي ان اغوارنا تصوير ايرسوك الحصوصة عدو عشقيني تستغربي السلبوي سحرتاش كعروسكا تاريخ ذسي ان اغوارنا تصوير إلى سوق الحسوس ليه غسان وارنو تصوير إلى سوق الحسوس أه أوه ماي جاد أوه ماي جاد بل إليها بقول ده شيء فيري ده كان ما أهان فيري أجنبي ما أهان هستن واحد كلا يعني ما أهان معناها هست تشينيز ما أهان وهندي ما أهان وصومالي بس وصومالي كالجعل كي يفهمين محبدي يفهمين inka sutaas ay tahay quraanti sida ay isugu jeebinayaan isee isugu dhiibayaan isee maarta muhabbada u qaybsanayaan wax inaba caadi ma ahan waana maaragtay kalgaceel hormaran hormarsan hadda kama seertay oo commenti aad daawanaysaa iska bulatay I'm sorry brother sida amal waan la shaqtaa quraanti marka hadan ku soo gudbo muqaalas ay soo saas iyo maarta u soo bandhigeen haddana waxaan la dhahay wixii socday bariyahan dhan wuxuu ahaa musasal qofkii yeelayaa marka musasal ma samayn karaan dad aan xiriir ka dhexay ma samayn karaan dad aan hor u socon ma samayn karaan dad aan ujeeddo jacayl lahayn ma samayn karaan kultaba walaashi waxaan leeyahay ani salmar jacley qof aan isnaqaano ay tahay waxaan leeyahay fariinta u diray waxay tahay waxyaalo waxa jira oo diinta ku baneysay iyo waxyaalo waxa jira oo maaragtay ay si diinta ku baneenin marka waxaan ku leeyahay bil ihsaanig in kan markasta isku dhuudishin ama maaragtay aad yaani jirkiina gacmiin istaataabanay wax ilaahay ku baneey ma ahan ahantiina waxa waaye waa dambi si aad loo si kastaba ay noqoto waa dambi wax kastana waxa ka fiican sumcadaada iyo sharaftaada YouTube kan horta wax iska dhamaanayo ahantii laakiin inaad is ilaalisid oo waxyaalaha qaarkood ay soo gelin social media waa arrin aad iyo aad maaragtay aan kugula talinayo wax kasta musuul waa in noqdaan laakiin adigii naftaada in aad marba daraadi hebel baasaas la ahay musuul ma noqon karo marka ruuntii intaas waa ka dardaaran xumaantan hayga qaadin bilxaanig waayo waxa waa isku sheegi karaa xumaan ma ahan mar dhawey waxuna sameeyno salaaki waxyaalaha qarkood dambi kaaga imaanayo waa inaad iska ilaalisaa insha Allah ta'ala intaas ay soo gabagabeeyeen muqaalkii fadlan dayo cusubtay soo dhawaa hadda hore la joogtin aadada uma saasida qurux badan ay u xirta jalanka daawanaysa ilmaan walaal macaan inaad subscribe ka saartid subscribe ka da isaartid wuxuu noqonaa dhiirigelin hadii macnaha aad gabal ka saaratin waxa la soconaysa video kasta soo geliyo waan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan markaas ii daawanaysid comment caafimaad qabna soo qara ila fiuga